hi darling, how are you doing? My name is Carolina Kuramawin. Waxaan ka shaqeeyaa qaramada midoobay ee United Nations waaxda gargaarka degdegga ah. Fadlan hadda dibadda qabtay la soo xiriiraan iga. Hada Carolina bal kula kuramawin inaad taafka baligaa. Na walway baryan dhulkayga harada lagu baxtiyo xoolina waa naga madhay beerina waa naga qallayna naga soo gaaray qaramada midoobay tii fadlan way baryana. Oh, darling, I'm so sorry about your country. Aniga waxaan u shaqeeyaa qaramada midoobay, waxaan halkan u fadhiyaa dadka abaareysan abaaraha ka bixiyo. So tell me, Farax Solomon, what happened to you? Taa abaarana la yaa abaaro oo dad iyo dunyada gaajay haraadoon wada baxteen. Beerihi waa naga wada qallayn. Xoolihi maalinta ugu yartaa 200 meef baa naga dhintay. Carolina walaa noo gargaarday United Nations tii. Jesus, Roskala, mate. Dear, that's horrible. And how many of your people are dead so far? Maana laam ka mise qof baa raadiyo gaajo u dhintay dadkaagi. Maxay leedahay baashan gaajo jira kamada leh? Na waxaan ku nafar ma xarin nafar dadka dhawaa baa beembar gaajo laysa bar raad galay. Aniga iyo kulaadii ruuxaas xitaa ma raadin. Ee walaal naga soo gaaray qaramada midoobay tii bar yanaay. Of course, darling, we will absolutely help you because we are the United Nations. But allow me to ask you, does your country have underground war? Maana dhulkiina biyo ma laga qodi karaa? Ha, wulida aad iyo aad wadankayga uu leeyahay biyo dhulkoosiisa ka buuxo aad macaan la soo qodi karayo. Well, that's very good news, isn't it? Let me ask you again. Do you have the manpower? Maana rag xoog loo wax qodi karayo wadankiina ma laga helaya? Ah, warta ma saay? Aaway noo joogan rag dhul loo qodo cayste gidaarada jiray oo ila. Bala naga saanooday. Bal waxa nagu yeelatay. Mana sawir horad ma aragtay? That's very, very nice, my dear. Let me ask you my third question. Do you have trucks or cars in your country? Maana baabuurta biya qaada dhulkiina ma leeyahay? Awaro isna baabuur roo gaar ximarkii aanu joogo shaambo xayraankii aanu joogo waaraadkii aanu carro iyo maantinkii aanu joogo ilaa booyadihi. Well then, my dear, I think we are done here. Adiga hadda wad baxaysaa reerkiinni wad kasoo kaxaynaysaa rag ceelasha idin qodaya baabuurtii biyaha idinku qaadi lahaa. I will give each one of you $5. How is that? Mahadsanid walaal Carolina, mahadsanid. Adiga iyo hay'adda qaramada midoobay waa idin mahadcelinaynaa maadaama dadkaygaadii badbaadinaysaa abaaraha naga dhukucinaysaa biyo noo keenaysaa. Mahadsanidiin. Hold your horses, darling. Don't take it. Aniga bilaash kuma caawinayo. Saddex xujaa ayaan wataa. Saddexdaa xujaa hadii aad kasoo baxdo dadkaagana waan caawinayaa. Biyana waa idin keenayaa. Abaartana waad ka saarayaa. Carolina walaal, nefer efer werwer baan ku ori. Wax kasta oo sheegato waa lagu qabanayaa. Saddexda xujaa maxay yihiin badashan? Darling, saddexda xujaa waxay kala yihiin kow ina dadkayga wadankaaga siday doonaan ugu noolaan karayaan gabdhihiinana kolba miday doonaan usbaari karayaan. Raalli ma ka tahay? Raalli baad sheegtay weliba waan ku faraxsanahay dadkaaga cadaankii koladana ugu dhex qasmayaan oo afrikaanka dhiiggooda marun naga xadhaya. Good. Well, let me tell you the second one. Xujada labaadna waxa weeyaan in caruurtaadu iskuulka ay tagaan loogu dhigi doono dhaqankayaga iyo afkayaga si ay kaaga wiloobaan. Haa, kushi ha loogu dhigo caruurtayada iskuulka ay tagaan dhaqankaaga iyo afkaaga wanaagsan. Koladii ay loobayaan qabyaaladii iyo dagaalkii maxaa gudiib? Oh, don't you worry, I'm sure they will forget all qabyaaladan qarjajas. Well, here's the third one. Xujada saddexaad waxa weeyaan in dadkaaga iyo dowladaadu u hoggaansanaadaan sharciga qaramada midoobay. Walaal waan ogolay, waanan u hoggaansanaanaynaa sharci kasta oo ay qaramada midoobay soo dejiso. Well then, darling, I think we have a deal. Sadaasaan isku ognahay, gacantay dib. Thank you, walaal. Thank you very much, Carolina. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Qaramada midoobayna ubax iyo caleemo ayaan ku soo dhaweynaa mar walba.